قد دقن دراسة قرن كسومالي لان ايا شاعيه ترتان كلا دوان او لوغو لدونو مشاريع كلا دوان او كلا احد اسمايال قاديد راشين ترتان كاني او اي سو حريستان انك بدان لو بغول او شركادو دو كو ترتامي دونو مشاريع كلا دوان وحانا هل كاسي قوشو كاها مسوريتا قد دقن دراسة قرن كسومالي لان ايا حبنا كلا دوان او كلا سعودو وساردها عافيمادك عيارها معدن تا يتمرك حفيسك غريقانك قود يوليبا هاي دو ديارقرو غافو ينكا ايا شركاديه كلا دوانا اي ترتان كاني سو حريستي ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gudida qandaraasada qaranka Soomaaliland mudane Nuux Maxamed Xuseen dadaha furnay mashruuc kala duwan oo isugu jirta dhismayaal gaadiid iyo raashin bale waxa ku soo tartamay 204 shirkadood runtii saaka tartan aad u weyn ayaa halkan ka dhacay dhismayaasha بسم الله شو حكى كوبين يهين لبع عصبتال أو لقدر يسويه مجال ده هرجيسة برجيدة يقلبت هرجيسة لقدر يسويه نوح كله يجانا لقدر يسويه وسارد معدن تا بسم الله لقدر يسويه قبل كساحي لقدر يسويه تجمدة بربرة هدي الله كده قو وحنو حولان دورنا سيداه فران ترتمياشا سيداه فران نوانوسو ان باندق دورنا عده كوغولي ستيها ديالا كاردقو ان وحا حسود مدان قان دراسيه دان يكوي هرابا ان لغمال قلين ايو ان قسند الدولد ده دانكا كلا وحا هالكا سيهاد الكا اسكادبا قادا يا قاسمها قود يا قود دا قان دراسيه دا قران كاسومالي لان احمد عبد الرساق يحبنا كترسان قود دا قان دراسيه دا قران كاسومالي لان يشركده كلا دوانا اترتان كانيسو حريستي يمسولين تي كلا دوانا اترتان كانيكاسو قيب غلي شركدو تير دميان افر باهلية انتا كلا نووي وايسا افر تيال لو قريون باهلية افر تايل هاي قرينا واجبا سارن انتا ويدين واجبا سارن انتا واجبا نصارن annaga waajibkana saaran waxa weeye ila nusiidii alla og yahay cadaalada ee xeerka u yaala qandaraasiyada ee wax lagu kala saaro ku saabsan inaanu idin kala saaro waxa maanta halkan aan ku daahfurayna dhowr mashruuc oo aanu idin soo bandhignay muddo ilaa 15 cisho ka hor ah markaanu halka maanta waxa cadaana inay ka qayb galeeyaan dadka badan ama shirkada ka badan 200 oo shirkadood saarad caafimaad ahaan waxa anaga noogu jiray maanta laba isbitaal oo laga dhisayo caasimada Hargeysa labada isbitaal oo aan ugu tala galay inaannu ka dhisno hareeraha caasimada Hargeysa gaar ahaan inaannu mid ka dhisno midna dhinaca bariga midna dhinaca galbeedka iyadoo ujeedada aanu ka leenahay ay tahay in kor loo qaado oo la weyneeyo baahiyaha sidii loo yareyn lahaa baahiyaha caafimaad ee ay qabto caasimadu si tartan oo xor ah oo xalaal oo madax bannaan oo goobjoogsi uu ka yahayna iyadoo ay gudida qandaraasadu maanta ay halkan u baahiyaan oo aynu u fadhino kii guuleystay iyo kii laga guuleystayba waxaan is leenahay waa wada guuleysateen gudida qandaraasada qarankana sida transparanka ay u shaqeynayaan iyadana mar koobaad iyo mar labaadba waan uga mahadnaqayaa waxa kale oo aan baleeynaa oo shaqo wanaagsan bahayaan waxeerkii ba raacayaan aan dadweynahaasi furan oo daah furan baa loogu soo bandhigaa qandaraasyada anagu qudheyd maanta waan ka mid baan nahay dadka wax loo naadiyay hay'adda u diyaar garowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka anaga waxaa noogu jira mashruuc raashin ah oo kaydka raashinka qaranka ah sida aad arkaysaanba waxaa ku soo tartamay 9 shirkadood waxaa kaloo noogu jira gaadiid oo iyadana maanta halkan tartamayaasha ku guuleysta laga sheegi doono markii fatahaad ama afraad ee soo tartamo inkastoo aan marna guuleysan laakiin waa tii guuleysan doona insha Allah aan guuleysto oo kaliya laakiin inaan tartamayaa miyaa waa iyo gaar doona oo natiijada aad yaalay shirkadda Hoban Construction Company aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo bidkan ay bixiyeen Xamse Maxamed Muuse Cawke Real TV Hargeysa maxaad ka faa'iida inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel. Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iidaa. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay
inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hudeelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet. Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada. Ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.